madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kasoo laabtay shirkii madasha qaran ee Muqdisho kusoo dhamaaday ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso halkaas oo uu saacadda joogay madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wariyasha kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxa uu faahfaahiyay warmurteedkii kasoo baxay shirka Muqdisho arrimihii laga wada hadlay iyo kulamadii uu la qaatay xubnaha safaaradaha kule ee Muqdisho intii uu halkaas ku sugnaa markii uu dhameystay shirkiisa jaraa'id ayaa madaxweynaha Puntland haddana waxa uu ambabaxay wadanka isutaga Imaaraadka Carabta warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Xasan Dhalo madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Muqdisho kaga qayb galay shirkii madasha wada tashiga qaran oo looga hadlayay doorashooyinka ka dhicin doona wadanka Soomaaliya sanadkan gudihiisa ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxa uu saxafada uga warbixiyay shirkaasi oo muddo shan cashi ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa sheegay in shirkaasi uu ku soo dhamaaday guul waxaan maanta ka imid magaalada Xamar oo aan uga qayb galay shirkii madasha wada tashiga madaxda Soomaaliyeed oo lagaga hadlayay barnaamijka geedi socodka doorashooyinka 2016 iyo arrimo kale oo la xiriira nabadgelyada iyo siyaasadda difaaca qaranka shirkaasi oo muddo shan bari ka socday magaalada Xamar wuxuu ku soo dhamaaday si guul ah wax badan ayaana laga wada hadlay wax badan waa la soo afgartay waana aragteena waxa ka soo baxay warmurtiyeed dhowr toban qodob ka kooban kana hadlaya qodobadii muhiimka ah ee laga wada hadlay iyo sidii loogu heshiiyay iyo barnaamijka dhameystirkiisa inta laga gaarayo August 2016 oo la rajeynayo in isbeddel dowli ah oo Soomaaliya uu ka dhaco madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in bishan gudaheeda loo ballansan yahay shir lagu qabto magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kaas oo looga hadlayo arrimaha la xiriira doorashada dalka ka dhicin doonta shirka ayaa loo ballamay bisha hadda ku jira 20-keeda magaalada Baydhabo ee lagu dhameystiray waxyaabaha ka dhidhiman qorshahaas isaga ah waxaan rajeynayaa insha Allah kaasina inuu guul ku dhamaado idanka ilaahiyna Soomaaliya hesho isbeddel dowli ah oo wanaagsan oo khayr qaba August 2016 intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland oo kulamo gaagaaban la qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland maamulka gobolka Bari iyo saraakiisha ammaanka waxa uu dib ula laabtay diyaaraddii sitay isagoo u dhoofay wadanka isutaga Imaaraadka Carabta waxaana madaxweynuhu ujeedada safarkiisa uga warbixiyay sidan isla maanta waxaan rabaa inaan sidoo kale aan u dhoofo dalka Imaaraadka Carabta oo aan ka helay casuumad rasmi ah dowladda Imaaraadka kana hadli doono waxyaabo mashaariic hore loogu ballan qaaday runtii wax laga qabto Puntland iyo hawlo la xiriira xagga nabadgelyada iyo difaaca ayaan u tagi doonaa insha Allah waxaan rajeynayaa waqti yar oo ilaa 3-4 bilood gudahooda in aan tago kuna soo laabto diyaaradda dalka isagoo nabad ah waxaan rajeynayaa ku dardaarmayaa in Puntland meel fiican bay maraysaa meel fiican bay u socotaa waxaan ku dardaarmayaa in nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada laga shaqeeyo dii ilaahay yiraahdo Maxamed Xasan TV-ga caalamiga ah Somali Channel magaalada Boosaaso ee gobolka Bari